nin oday ahaa ayaa u tamashale tagay webi u dhowaan si uu soo daawado. Waxaana raacay inay saaxiib ahaayeen. Odaygii waxa uu fadhiistay webiga dhinaciisa, waxa uuna daawanayay biyaha qulqulaya quruxdooda. Waxaanu sanku la raacayay saxansaxada iyo udgoonka kasoo baxaya biyaha xareedda ah iyo dhirta ku hareereysan ee udugayo ubaxa badan. Waxa uu si kadisa u arkay dibqalooc biyuhu sitaan. Waxa uuna doonayay inuu badbaadiyo dibqalooca, laakiin maxaa dhacay? Odaygii gacanta ayuu u fidiyey dibqaloocii, laakiin dibqaloocii ayaa qaniinay. Wuxuu la soo noqday gacantiisii isaga oo qaylinaya oo dareemaya xanuun badan. Haddana mar labaad ayuu u fidiyey gacantii kale si uu soo badbaadiyo. Haddana gacantii kale ayuu ka qaniinay. Odaygii ayaa la soo noqday gacantii kale isagoo qaylinaya oo gacantu aad u xanuunayso. Haddana kama uusan quusane. Waxa uu ku soo dadaalay inuu badbaadiyo dibqaloocii, waanu ku guulaystay. Ninka la socday ayaa weydiiyey, oday, dibqaloocan aad isku mashquulaysay ee ku dhaawacay dhowrka goor, maxaa kugu kalifay? Waaba cadow ku cunaye inaad noloshiisa badbaadiso mar laba iyo mar saddexaadba. Odaygii xigmadda badanaa wuxuu yidhi inta uu garabka saaxiibkii ku jiyey, saaxiib, dhaqanka dibqalooca waa inuu wax qaniino, aniguna dhaqankayga waa inaan dabacsanaado. Naxariis iyo dulqaad. Marka ma ogolaanayo in dulqaadka, naxariista iyo dabacsanaanta ay ka adkaato qaniinyada iyo cadhadu. Maxaadse adigu u rabtaa inaan ku raaco dabeecaddiisa cadhada ah oo dabeecaddeydaanu beddelo? Xigmadda qisada waxay tahay in aan lagula dhaqamin dadka dhaqanka xun sida dhaqankooda oo kale. In wixii xumaana ay cid kale kuu geysato lagaga jawaabo wanaag. In dulqaadkaagu yahay ka badbaadinayaa dadka kale ee kula dagaalamaya. In ciddii ku qaniintaa gacantaada aad ku siiso cuntada. In ciddii qodax ku daadisa adiguna aad gogol u fidiso. Ugu dambeyn, odayga xigmadda badani waxa uu ina baray cashar la yiraahdo: ciddii ku xumaysaa wanaaji, ciddii sun ku siisaa subag waraabi. Xuquuqda sheekada waxaa leh Daryeel Magazine. Intaas ayaan ku soo afmeeray sheekadeena xigmadda badaneyd. Waan filayaa inaad wax badani ka fahantay. Inshaallah mid la mid ah intaan ku kulmi doono. Salaam.